maamulka degmada cadaado ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha wadada laamiga ah ee dhexmarta magaalada oo si isku tashi bulsho ay u dhisanayaan bulshada degmada cadaado waxana dhagax dhiga goobto ka ah qaybaha kala duwan ee bulshada maamulka degmada cadaado iyo masuuliyiin ka tirsan maamulka galmudug ugu horeen gudoomiyaha gudiga horumarinta degmada salaad cire iyo gudoomiyaha degmada cadaado faarax diri warsame ayaa ka hadlay ahamiyadda mashruucan wadadii shaqadeedii inaan hawsheed inaan bilownay inaan ugu bishaareyno dadka ka soo jeeda degmada cadaado iyo umada Soomaaliyeed iyo umada galmudugba waxaan rabnaa marka qof kasto oo ka soo jeeda degmada cadaado meel kasto uu joogo oo uu horeeyaan dadka ku nool deegaankan inay ka qayb qaataan dib u dhiska wadadaas inay ka qayb qaataan iyo dayactirkeeda si gooni ah waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo engineer Geedo Qorow oo qalabkan ma taqaan intiisa badan inuu yimaado mas'uul naga aha dhowr habeen subaxteena u soo jeeday sida hawshan u qabsoomi lahayd saakay aad iyo aad ayay farxadna ugu tahay inaan halkan ka dhagax dhigno shan kilomitir oo ah laamiga weyn ee dhexmara degmada cadaado waxaan rajaynaynaa maanta waxaan joognaa dhagax dhig inaan maran dheerayn haddii aan la idmo xarig jarkiisa joogi doonno haddii aan la idmo oo dhammaantiin iyo inta naga maqanba inagala soo qaybgeli doonaan gudoomiye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka galmudug cismaan nuur xildhibaan cabdi xasan iyo injineer axmed barre oo ka tirsan wasaaradda howlaha guud ee maamulka galmudug ayaa iyaguna ballanqaaday inay kaalin weyn ka geysan doonaan dhismaha wadada laamiga ee dhex marta degmada cadaado waxaana noqon doonaa anigu qofka ugu horreeya wax ku bixiya guddiga waxaan ugu bishaarinayaa qofka ugu horreeya wax ku bixiya inaan noqdo intaa kadib sadaqada sideedaba dalka haddaan loo adeegin waxaa imaan doonta in maamulka iyo dadka ka shaqaynaya guddiga ahi ay yidhaahdaan wax ha la qabto oo lacag ha la qaado iskaa wax u qabso lagu dhiso wadooyinka ka wasaarad ahaanna waa bogaadinaynaa waxaan insha allah haddii ilaah yidhaahdo in ka caawi doonaa ama in kala shaqayn doonaa farsamada ilaalinta tayada wadada iyo u qareemidda ama fundraising inaan u sameyno wadadan oo aan qaybteena ka qaadano barnaamijkan isku tashiga raacada sameeyeen hay-adda wadooyinka waxay u sameyn doontaa advocacy inaan u qareenno inaan hay-adaha caalamka u gudbino inaan bulshada kale ummadda ganacsiga leh ee Soomaaliyeedna aan u bandhigno si ay qayb uga qaataan oo ay idin kaalmeeyaan ama idin garab galaan Raida Ali Ciise Shabelle TV Cadaado Isbitaalka Caasimada ayaa u soo kordhiyay bajaajleyda gobolka Banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku heliyaan waana qiimeynimis 100% konton dhammaan adeegyada isbitaalka hadii aad bajaaj la tahay ka faa'iideyso fursadan qaaliga oo ku sameeyay isbitaalka Caasimada